safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Koonfur Afrika mudane Maxamed Sheekh Isaaq ayaa kulan qadaha la yeeshay ganacsatada aqoonyahanada dhalinyaro iyo culimada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika Maxamed Sheekh Isaaq safiirka Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyay garab istaaga iyo soo dhaweynta umada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika maanta farxadeeda oo badan daraadeeda يعني dadka hata magacyadooda ma sheeg sheeg kar waayga kala dhumeen dadkii maanta dhal la sheegay ee taytaladooda sad la socotaan horta aniga Soomaali oo dhan beesha Soomaaliyeed dhan bana qabiil walba Soomaali ah waana maxa keenayo haashaasi waxa keenayo mansabka anaga aan hayno Soomaali dhan banu adeegna maxay haytole calankii aan maxay haytole aan wadna إذا كان مدي دينيدين عالنكي ومتك إذا كارتان دولة نمدي ومتك إذا كارتان ومر والبناء قرب تاجنتي سفارة ده مر والبيقول منس أنا جو عندي أرونا هاي سان هرين قبلن قادنا حتى أنا عندي كورتي نقبلن قادنا قفل بو مواطن سومالية ده أو جوجا إيري ده أنا جا أن جوجنا هبيني مالو حنو تاجنا هنا إمانو ماشي جوجو حتى دولة هيستنا دولة دي أنا أتقنو عن دهنا قف كان محكو هيستين وركي صورتك كأنا أنتو صادقة kadib markii waraaqaha aqoonsiga laga gudoomay safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu bilaabay kulamo guud iyo waliba kuwa gaar-gaar ah uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada dhalinyarada haweenka iyo ganacsatada qaybahooda kala duwan waxay noo tahay sharaf inaan soo dhaweeyno safiirka kuna soo dhaweeyno xaqiiqiyan beel ahaan marka safiir aad horta taas og soo dhawow anagu waxaanahay ganacsato wadankan aan joognaa وصو دوينا سفيركا وانا لا شقانينا وح الله وح قناعسي كسابسن إردالها قلع لاذا هاي وحان إن شاء الله تعالى مادام عبارة غير كينا ساحب كيسنا نبادون كينا اسكوحيريننا أو نو كيني عربا ماشو دي عادل بدن ميال مادام كولن الاسبرشايت هاي والاسبردونا وزير سفيركا مارتي الحمد لله إيو سفاردو نو جوا وحاويان مارتي سفي عانا لسوبرنيا لكن marka aad iyo aad ma santahay soo dhaw magarnaysa dadka ku soo dhaw jaalada ku soo dhaw magarnaysa umada Soomaaliyeed iyo Koonfur Afrika ku soo dhaw sida ay balan qaadeen waxa weeyaan waa ku shaqeynina diyaarannahay mudane safiir dadkan aad u jeedo meesha fadhiyo maanta maartay Allah fadhido oo ma ku marti qaaday waa beelweynta kale ee Koonfur Afrika mudane safiir waxaan kugu soo dhaweeynaa wadanka Koonfur Afrika si sharaf iyo qiimo leh anagoo ku cadeeyayna in aan nahay beel taabacsan dowladda oo mutabaca ninka la yiraahdo adiga safiir ahaan ku soo dhaweeynis waxaan ku ballan qaadayna insha Allah taala si kasta iyo qaab kasta oo safarad ay nooga baahan tahay ama dhaqan ama dhaqaalo ama ninka leedado in la taageero inaan naga doono insha Allah taala beesha u horeys ana ku hadlaya afka dadka halkan fadhiya ee aan garash salaam kadib waad ku mahadsan yihiin bulshada qaybaha kala duwan kasoo qayb galayaasha si maanta ugu soo dhaweeyeen safiirkeena aad iyo aad baan u soo dhaweeyneyna aniga magacayga haday ku bilaaw waxa leeyahay Isaaq Cabdulle Cismaan waxaan deganahay Mosambik waxaan u dhaxayaa labada wadan qaasatan reer Mosambik hadaan nahay waxaan xogaa naga jirtaa cabasha iyo in badan kuna saabsan inaan wadanka uusan safaarad lahayn safaaradda ugu jeeda ay tahay midda South Africa hadda taagan wax badan nagu soo martay culaysyada ugu soo badan oo naga maray waxaa kamid ahayd in rag kamid ragga inay la qaatay rag kamid ragga inay inta la qaatay oo lixirtay ilaa hadda ay sii marayso saddex sano iyo santi meedkoodina aan la arag rooqdoodina aan la arag ruuxoodina aan la arag Cabdirashiid Xuseen Crash raadiyaha iyo TV ga Shabeelle magaalada Johannesburg shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde
dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah